والله horto ani madaxweyne noloshan hore isku ma arkin laba nin oo reer waaberi ah ama reer magaal ah ayaan isla ahayn oo isfahamto isla jaan qaaday oo reer magaal ah laakiin xiriirkeena markasto ani madaxweynaha personal ani isaga ma xumeyn dad saddexaad xumeynaya xiriirka oo ahaa wax ani isaga aan isku qabsano oo isku fahmi weyna badanaa ma jirin laakiin markan kala tagno qolo saddexaad ayaa dad milkiilayaal ah hadda xaaladda waa dhammaatay dowladda soo socotana aa uga digaya milkiilayaasha in laga ilaaliyo sababtoo ah waxaa meesha mas-uul ka ah madaxweynaha head of state ka ah ra-iisul wasaarihiina waa fulinta haddii iyaga loo daayo way tashan karaan waxna way xallin karaan anigi madaxweyne farmaajo boqolkiiba sagaashan badanaa wax iskuma gafi jirin laakiin waxaan moodaa markan aan kala tagno in waxay isbedeli jireen isagii anigana raalli badanaa kama ahayn waa kula taliyey in fursad aan haysanno aniga isaga aan kusoo noqono haddii 8 February 2021 la qabto kahor fursad fiican haysanay oo popular ah oo nadiif ah oo lagu soo noqon karay ama siyaasadda lagu sii wadi karay laakiin waxaa moodaa talaxuma inay meeshaas nagelisay in wax lagu darso waqti lagu darsado oon raalli laga ahayn dalkana raalli ka ahayn dalkana mugdi gelisay markaas markii lagu darsaday waa la taliyey muslin iyo gaalo hay-adihii internationalka soomaaliya saaxiibada soomaalida ah wadamada dariska kulli waxay soo saareen baaqyo oo laleeyahay halaga noqdo maxaa la dhaha lagu noqdo 17 September ha la joojiyo extensionka waa la fariistay markii uu ogolaadaba subaxii waa diiday madaxweynaha laakiin markii saas la gaaray kadib aniga waxaan qaatay aniga iyo rag kale inaan bahashan ka hor imaano dagaalkii haddana bilowday oo runtii caqabad ahaa in maxaa la yidhaahdaa magaaladii ciidankii qaranka soomaaliyeed oo mushaarka annaga aan siinayna ay kala jabaan oo la xakameyn waayo kadibna aan go-aansanay in magaaladiina ay bilaabato qax oo la socota madaxweynaha la weeraray ka horna madaxweyneyaala la weeraray oo hotel maa-ida anoona raalli ka ahayn weligeyna raalli kama ahayn tusaale ahaan markii habeenkaas tan hore aan u noqdo 19 February oo hotel maa-ida marka la weerarayay waxay kasoo horjeedeen waqtigii oo dhacay ayay kasoo horjeedeen saa darteed oo ma jirin markaas extension ma jirin laakiin farmaajo madaxweyne farmaajo waqtigiis dhamaaday kasoo horjeedeen waxaa la go-aansaday in la weeraro aniga waa kasoo horjeeday waxaa ka mid a waxyaabaha layaab kale oo aan ku xusuusto in habeenkaas aan aniga madaxweynaha aan u tagay ciidamada laakiin anigana lama joogaan meel kale amarka qaadanayeen ma rabi hadda inaan dad eedeeyo laakiin dad kale amarka bixinayay oo milkiilayaal ah ayaa hawshaan lahaa oo meeshaas amarka laga bixinaya weerarkuu ka dhacay waa 19 February tii oo abril oo 12 wixii ka dambeeyay bilaabatayna dagaalkii markuu bilowday ayaan waxaan aniga iyo laba dowlad goboleed oo saaxiibaday ahaa cali guudlaawe oo hir shabelle iyo axmed kaari qoorqoor oo ah madaxweyne axmed kaari qoorqoor oo ah galmudug ayaan ku tashanay inaan bahashan ka hor imaano waqti waa nagu qaadatay saddexdeena saan isku fahmileen laakiin markii dambe waa isfahamnay kadibna go-aankaasaan soo saarnay oo aniga aan liidka ka ahaa iyagana ay muhiim u ahayd taas ayaana magaalada keentay inay isbedesho mudan ra-iisul wasaare markii lagu magacaabay waxaa lagu arkayay qof lagu soo xusho in wixii la rabo laga samayn karo magacyay dadka kugu yeerayeen aragtidaas goorma isbedesha bismillaahi waa walaashii falastiin waa run waaye markii la raadinayo dadka dhan waa igu kaftamayeen waxay i dhihi jireen nin reerahaas aba maadaama 4.5 ay tahay siyaasadda nin reerahaas oo qabooba lagu shaqaysan karo oo aan waxba qaniineen hala raadiyo waa run waa kaftan waaye magacya waa lii bixiyey tusbaxaan magacyada lii bixiyo kamid ahaa barafaa lii bixiyey lehelo waa lii bixiyey ma waxaasoo dhan waa alxamdulillah waxyaaba oo dhibaay ma aheen sababtoo ah aniga waxaan markasta ogaa shaksiyadeedaani waa ogaa oo marnaba waxaan ogaa in waxaasi wax lamid ah aysan waxba ahayn oo dadkana reactionkoodana oosan saameyn ugu lahayn sababtoo ah aniga targetaan lahaa ama hadafaan lahaa hadafkaasoo ah in aan dalkan doorasho geliyo ayuu ahaa laakiin maxaa la yidhaahdaa labada dhinacba shacabka intooda badan iyo intii adiga la qabto fikirkaas iyo dhinaca kaleba fikradaas way qabeen laakiin aniga markasta waxaa hadafii ahaa in doorashadan aan si sax u qabto anuuna qofna ka hibeysan middeeda kalena waxaad ogaataa waa laga fiican yahay inaad qof markasta dulmiso soomaalida waxay jecel yihiin siiba dadkan xamar aan kasoo jeedo iyo agaarkooda in qofka markii la magacaabo isla markiiba seef la soo baxo ama dhagax qaato ama qarshada jabsado xilli waxaan ku jirnaa maskax oo fiyow caqli
iyo siyaasadu inay shaqeysaa waqtiga xoog bini'aadamka xoogga waxa ugu dambeeya uu isticmaalo marka xoogga waa laga tegey waa in qalinka uu shaqeeya maskaxda ay shaqeysaa saas darteed waxaan markasta anoo alla ku xiran markastana allaan ku xirnaayo inta badan alla dartiisan kusoo badbaaday anoo kaashanaya habeen iyo maalinba in aan dariiqa aan ka leexanin ayaa waxaa ka hadashay tan badbaadada mar aad ka hadlaysay hotelka Afrika waxaa sheegtay in naftaada ay khatar gashay dad badan waxay dareemeen in culays badani ku haysto qaaraa ka walwalay qaaraa su-aal iska weydiinaya maxay ahaayeen culaysyadii amniga ee aad dareentay walaale dalkan saa u jeedid amniga dad gaar ayuu gacanta u galay ka soo qaad imaajin in Falastiin ay adoo ra-iisul wasaare ah dadkii amniga kaala shaqeynaya aysan sidaa rabta kuula shaqeyneyn oo ay dhibka qayb ka yihiin imaajin waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto dadkii ka dambeeyey way diideen inaan maxaa la dhahaa kala hadlo imaajin gabadhii u olleynaysa oo beledweyne lagu dilay aamina wax yar haddaan ku sheego aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kale laga keenay beledweynaa la keenay beledweyne meelaha intii la keena qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday ninkaas aamina dilay habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa ma rumaysanaysaa saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo aamina ka dambiye badan marka dhinaca shabaabka loo fiiriyo ya oo ay ka mid yihiin gabdho ay ka mid yihiin rag wasiira ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah ninkii waxaa laga sheegay markasta inuu soo istaagayay qofka soo maray aamina miyaa inuu dhahay marka imaajin aamino intan taariikhdiida ka hayno mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhahda argagixisada ama al-shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo waa yaa wacida marka taarget garaysanaysa adiga anku weydiiya dadkii oo shabaabka ama argagixisada baabi'inaayo la dagaalamayo kuwa meesha soo maray waay oo xildhibaanimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo luku soo maray umuu istaagin ninkii taarget umuusan ahayn laakiin gabadhan taarget ay u ahayd marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba waxaa aaminsantahay inaanay shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyey gabadhan kuwii ikraan dilaya ka dambeeyey maalinna ilaahay uu kasoo saaraya subxaana watacaala haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba maalin way kasoo baxaysaa waa kas taasaan aaminsanahay